مدحوينها بنتلاند الدكتور عبد الرحمن فرولي ايا كا قيب غلاي مناسبه لغو حسيه مالينتا دلينيرد ادونكا او لغو قبتي مغالده غروي وربحنتاسنا وحا هلكا انوغو سودري وريهنا محمد سعيد يوسف مناسبة حسك مالينتا دلينيرد او مانتو كلي عالم كو ايدي لغا حسو لغونا قبتي حرونتا جامعاد بي اس يو اي مغالده غروي واي كا قيب غلين مدحضو غسر ريس بنتلاند دلينيرو يو وحقرد يو مرتي شرف كلي وكسعودي هايدها عالميقا waxa soo qaban qaabshay ururka dhalinyarada way biro kaashan iyo wasaaradda dhalinyarada shaqada shaqaalaha iyo ciyaaraha Puntland waxana inta badan dadkii madasha ka hadlay ay dhalinyarada kula dardaarmeen inay ka feejignaadaan waxyaabaha halista ku ah oo ay ka mid yihiin burcadbadeed iyo tahriibta iyo in fikir khaldan dhalinyarada loo adeegsado Saare Cabdi Maxamed oo ka mid ah ururka dhalinyarada way biro kulanka soo qaban qaabshay ayaa iftiimisay dhibaatooyinka ugu daran ee dhalinyarada haysta inay tahay tahriibta iyo burcadbadeeda sidoo kale labadaas dhibaato sida macbadeedda iyo tahriibta waxa ka dhasho calaamadiyo kale waxa ka mid ah HIV cudurka la leeyahay AIDSka sidoo kale dhimasho dhimashada oo badato qofka waqtigiisa ayuu dib qaadatay laakiin se wuxuu nuglaanayaa ama cudurkumaa qofka inuu nafta dhibato laakiin se waxa uu nuglaanayaa qofkii waxba kuma noola inuu cudurku dhaco inuu dhibaatoodo inuu safafi badan ku dhaco sidoo kale cudurka HIV-ga burcadbadeedu aad bay ugu geysada fakaa cudurka HIV-ga lagu aad bay burcadbadeedu ugu geysa inta ay burcadbadeedu nooti mufrinjiga ku joogay dhalinta dhammaan dadnaa dadka qabo uu kor aad uga kacay la-aan maafusu badan baa dalka soo galay lacagta xaaraanteed soo dhaceen sipositikoy ma isticmaalayne si kale ay isticmaaleen xaaraan badan baa dalka soo gashay wasiirka dhalinyarada shaqada shaqaalaha iyo ciyaaraha cabdiweli xirsi cabdulle indha guran ayaa sheegay in tahriibtu ay dhibaatada ugu daran ku hayso dhalinyarada Puntland gaar ahaan kuwa gobolka Nugaalo oo sheegay inay bishan gudaheeda ay ka tahriibeen dhalinyaradu far. Sidoo kale tahriibka oo aad aan ugu faraxsanaa ee dadkii aad uga hadlayay oo runtii hadda weliba Puntland aad u soo batay magaalada dowladda ugu weyn ku batay. Reer Galmo waxaan aan ku tawraa in dhalinyaradu baxday kuwa sportiga waxaan leeyahay xiddigii naaliga ebla uu baxay Olympia lagu haystaa. من أريد جبهة ديال الليبيا راح نستوي حاجة على قبلي ما أعرف ما نقول هذا فعلنا إن هي منطقة وحيسة واحدة وقت تسعة سلا برادة في المبالغ وعقد اللي يلو وفرده وبرن وعن قصوين هذا انت أسلم سوين وروحته دحوينها بنتلان عبد الرحمن محمد محمود فرولي وخطبة ديرود نعية بدن تابان يساوتشي دي دالنياردي كقيب قشي حسك مالين تدالنياردا ayaa ku booriyay inay ka joogaan dhibaatada tahriibta oo ku tilmaamay khatar weyn waxaana uu hoggaan tusaaleeyay dhibaatada laga dhaxlo tahriibta dhibaato weyn ma filan dadka wacyigelinta ku filan laakiin haddii dawladdu ugu hesho waa soo sheegtaa inay helin iyada heer baa la aragtay waxsan waa qabanaya laakiin sida loo sheegayo waa la xiray geedo xiraaba ka fiican inuu taalimo meelaha xaruntii meesha tariiqada laga dhaxlaa roma si soo intermo sanadkii 2012 aan tegay meeshaas oo aan meesha tegay tusay dad diga ay ka yeelan saawti fadhiye oo dunida saacay meesha tii inta la yaqaan oo tii isku sii ma waxa uu weli la ka weyn shar mal ma fi aan aanu kulli isa daraaga daraaga gaba ya qaba siga sama era si daraaga gaba ya wala fadhiya indho siga sama oo jibi u jifaa oo ay barsa u dhacay goobta wala geeyay ku yaali ay ay joogto ka seelan ku wada akhir ashaysana si socdo arada iyo wada isla socdo مخايف من مشاكل مخايف من حول ربع الجامعة كل شيء حول ربع كل شيء كل شيء زدت في الولاد من الجامعة أفر من الجامعة وحد ذي يزيد من الجامعة حال حال شيء وهذا مخايف من الجامعة حتى بوش عنه معيان بعض أكيد أنا ليش نقول يدير لا يدير لا بعه ولا لا هو ما روح هذا ما هو هسه فأنت كل شيء ناجي وبتلا لا يا وسيا ما يدري يبرتي أقول ذي سكان العقل هذا لا بعه كذا لا نعم madaxweynaha oo hadalkii soo dheeraa waxa uu dhalinyarada reer Puntland kula dardaarmay inay dalka ka shaqeeystaan isla markaasna ay ka qayb galaan nidaamka dimuqraadiyadda ee Puntland la filayo inuu dhawaan ka hirgalo inkastoo oo maanta la xusayo maalinta dhalinyarada adduunka waxay ku soo beegmaysaa xilli dhalinyarada Soomaaliyeed ay wajahayaan dhibaatooyin tirabeel ah oo ay ka mid tahay iyaga oo naftooda ku biimaynaya dhibaatada tahriibta iyo burcadbadeed oo saameyn weyn ku yeelatay Maxamed Saciid Somali Channel Garowe